goormay ahayd markii ugu horeysay taariikhda aadamaha ee qof lagu sharfay cilmigiisa waa su'aal muhiim ah goormay ayay ahayd xilligi ugu horeysay ee qof lagu horeysay lagu sharfay nabi aadam ayuu ahaa nabi aadam aan malaa'igto jirta ayaa la abuuray ee nabi aadam markaasi ilaahay wuxuu siiyay aqoon aynan lahayn malaa'igto malaa'igtu waxay ku nool yihiin samada soo ma wixii shaqo looga soo diray dhulka waa meesheeda haddii samada ku nool yihiin diintu waxay sideedaba xoog saartaa in qofku meesha uu joogo aqoonteeda inuu yeesho saadarteed malaa'igtu dhulka in la baraayo geedaha la kala baraayo buuraha magacyadooda la baro dadka magacyadooda la baro badaha magacyadooda la baro iyaga faa'iido uguma fadhiin sababtoo ah meeshan kuma noolo laakiin nabi aadam maadaama oo dhulka inuu ku noolaado ilaahay qadaray aqoontii dhulka la baray tafsiirka haddaad fiirisaan nabi aadam horta malaa'igta kama cibaado badnayn muu ka cibaado badnaa malaa'ig iyagu cibaadaysanaysa oo ilaahay iyagu caabudayn baa isaga la sameeyey laakiin malaa'igta wuxuu kaga dheereeyey wuxuu ahaa aqoonta aynan iyagu lahayn ee ilaahay uu baray iyaga waa kan ilaahay wa callama aadama alasmaa kullaha magacyo oo dhan adduunka aqoontii ku saabsanayd buu ilaahay baray geeda la baray magacyadooda dadka magacyadooda la baray buuraha magacyadooda la baray waxyaabo noocaas oo dhulka xidhi lale uu ku noolaan doono ayaa maaragtay ayaa la baray